جمهوريه سومااليلاند عاصمتيده او حزبيه كلميه aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya sida qiimaha leh ee anaga wasaaradahan noogu soo sharfeen inaan kala soo qayb galo hawshan ama agabkan isboortiga ee dhiirigelinta dhalinyarta ah ee ay nagu gudoonsiinayaan xafiiska kulmiye ee gobolka awdal mahad ballaaran baan ugu celinaya waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin anaga waxaan mas'uul dawladda uga nahay isboortiga